maanta calanka barakaysan ee jamhuuriyadda Soomaaliland luxaya oo adiga ku luxaya shacabkii aad u maqnayd ee adoodooda iyo qadiyadooda iyo waxay rabaan iyo waxaad ku matasho aad geysay adduunka ayaa halkan taagan madaxweyne dadka ku soo dhaweynaya waa dad qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland jecel oo maanta halka iyo cadceedda u taagan intaad maqnaydna qalbiga kaala joogay dhawaaqaaga iyo dooda Soomaaliland markaad adduunka geysayna iyagoo halkan jooga madaxweyne ku barbar taagna waa dad iyagu yimi jecel wadankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba waxay ku leeyihiin madaxweyne soo dhawow ku soo dhawow jacayl ay u hayaan dalkan magaalada Hargeysa ee caasimadda ee uu ku yaala qasriga madaxweynuhuna madaxweyne ku soo dhawow adiga iyo wafdigii ku raacayba jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkeeduba waxaan ku matalayaa inaan idin ducayno oo sidaa u koryeesheen magaca Soomaaliland ee doodaha adag ugu gasheen qadiyadan iyo dadkan iyo waxay rabaan in madaxweyne idinkana Ilaahay idin sii koryeelo oo idin ciseeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala madaxweyne calankan barakaysan ee tawxiidku ku qoran yahay waxa hubaala inuu burji iyo awood ku siiyo markaad hor fadhiisato adduunka calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay adna alla waxaan ku weydiinayaa in alla kugu simo Soomaaliland oo la aqoonsaday madaxweyne soo dhawow safarkaagu guul buu ahaa guul aan la qarin karin buu ahaa calankan iyo dad kalehina waa kuwa kor u loo haysta ee ilaashanaya insha Allahu ta'ala intan iyo in ka badan oo maanta halkan inoogu iman ayaa guryaha dhexdooda ka luuxaya madaxweyne soo dhawow aniga oo shacabka Hargeysa matalaya ku soo dhawow caasimadaadii ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay guusha inoo dhameystiro qarankanna Ilaahay ciiseeyo kor yeelo